Israsaasayn ayaa maanta ka dhacday meel aan ka fogeyn safaaradda Faransiiska ee caasimadda dalka Tanzania. Weerarkan oo imanaya xilli ay madaxweyne Samia kulan kula qaadanaysay taliyaasha booliska ee dalkaasi meel aan ka fogeyn goobta weerarku ka dhacay ayaan weli la cadeyn cidda geysatay. Safaaradda Mareykanka ee Tanzania ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday inay ka fogaadaan aagga safaaradda Faransiiska, waxaana ay ugu baaqeen inay la socdaan wararka warbaahinta gudaha si ay u helaan macluumaad dheeraada. Waxaana daqiiqado kadib isla goobta weerarku ka dhacay lagu dilay nin hubeysan oo laba askari dilay, kaasoo qayb ka ahaa weerarka. Ninkan la hubeysan ee la dilay ayaa la sheegay inuu sitay qoriga loo yaqaano AK-47, waxaana la sheegay inuu taagnaa bannaanka hore ee safaaradda isagoo u muuqday qof hagaya gaadiidka waddada maraya. Si kastaba ha ahaatee, booliska ayaa heegan la geliyay, ilaa haddana boolisku war kama soo saarin dhacdadan dadka badan naxdinta gelisay.